السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مقعدو وفتحي عبسية كسود وذا مركلة يو Somali Women Global Network presents أما conversation موضة حضل ما تاوحن ونصيبو يالنينان وريسانو عبد الرساق سيار عبدي وكسودن دالك السعود العربية عبد الرساق وآبه وأقويهان سوماليا وبرتي دينة إسلامك كجاد إلى ماسترس وحوح برشد السرك قبل حي دلك إيجلن هي سعودية عربية and وأنا ضدك هذه شر ودودا دقن كونكسن إلى هاي هنا قد نقول مرول بونا ودودا and عبد الساق وان سكشي كيس أنا الناس وألا بدنا وان بمنا حدا لنا يحب لخص سومالي مك عبد الساق ولا بالمكهرة كسرو وحن كهلاي introduction كاجو وحن كتشرة and حيلها عبد الساق كسر شيدو حكم إذا which is very interesting. Yeah, it's good to know Hashem, so what do you want to do? It's good to know Hashem, I want to show yourself and also worry, inshallah. And Abdirsaq, whatever how you do, very interesting. Society, And welcome, Abdirsaq. ان الله سبحانه وتعالى ما حد له انه سوره غليه ان دينتنا ما حسكه ويدينه سلام يو وحن درينا يو صلينا النبي محمد عليه الصلاه والسلام ان انت هذا كسي غدبو ان وحان ان شاء الله تعالى كل بلاوي اسئله هذا كوادي ويديسه اه ما حد وجهه اسكو دلنا شاه وميل غلي كرون اكسن اسكو دلنا شو ما حكيس عن قبشده يا استاكلينتا يا وحزتركا كا عديد كرتا ما جرو لكن انه قف قف كلا كدن ولاده وح لو غلي هي ماها daqanka islaamka kana ku wajirto laakiin soomaalidu waxa fanta bariyahan dambe waa wax laga faano maxaa laga wadaa isku dilmaalashaha waxa weeyaan laba qof oo matalan lamaana ah oo u doonayo ki ilaahay subxaanahu wa ta'ala kula hadlay aayada oo ar rijaalu qawamun 'ala nisaa ee oo ragga ay kamid tahay inuu mas'uul ka yahay maintenance ka iyo daryeelka iyo dhaqaaleynta iyo xanaaneynta iyo masraafta inuu raadiyo gabadh ay ula baxeen isku filan oo ay ka wadaan gabadh aan ninka waxba dhaqaale uga baahnayn isku kaliya hay qof ma qana jooga marka doonay imaada marka isku dalmaalashahaasi waa mabda khaldan oo aayada quraanka abeelnay oo burinaya waana sida ay hadda aad u raadiyaan rag badan oo Soomaaliyeed waayo anigu baa aabaanahay hablana waan leeyahay sadug baanahay marka ma yeeli karo wax aan ka arkin aabahay barigi ay rag waay xila saamadka ahaayeen ee ahaayeen mas'uuliyadda qaadi jireen soo gaaray in maanta ay jiraan rag dhalinyaro ah oo xilliga wax qaban lahayn tacban lahayn raadinaya gabadh meel ay joogto aan la garanayn oo la yiraahdo isku filan markii ay waayeen waxay arkeen mid oo nin French ah amba ajnabi amba muslim ba ahayn oo in yaro daryeelka nolosha u qoray iyadii ubadka nin doonayay inuu ku wax ku dul noolaado marka isku dulanaasho waa mabda' fashilmay waana mabda' sumcad xumad badan soo jeeda ragii Soomaaliyeed diinta islaamkuna ay burisay marka taasan ka wada isku dul noolaashaa maaha inuu qofku dad la noolaado ama dad kale caawiyo amba la iska canqabto ee waa inuu qofku ahaado sida dulinka ama sida shilinta ama takarta ama xayawaanka kale cuna dhiigooda ku dul nool oo jaqaya waxaan ugu jeedaa isku dulmaashaha very well aad iyo aad ma santahay si fiican baad noogu macnaysay halkaas aynu ba kasii amba qaadayna Cabdirsaaq oo and the sida la socotaba ayaan dayladeeni baa badatay iyo broadly and Cabdirsaaq waxaan doonayaa maadaama aynu halka marayno and ragii hadii jeer waxay koodanayaan ragu iyaga dumarka ka masuula ilaahay baaba yidhi quraankiisa ku yidhi rag iyaga dumarka ka mas'uul hablihii ma diidana ragu inay dumarka ka mas'uul yihiin mas'uuliyaddu kaliya ma aha hadee ana ma ahaana kuleeyana taladu kaliyeeba iga go'da ay mas'uuliyaddu waxa weeyaan sida aad haddeerba kaga dhawaajisay daryeelka ilaahay subxaanahu wa ta'ala iyo maintenance-ka and qoyska iyo de haweenkaba ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu xil saaray xagga ayaamahan dood waxa socotay ah ragii maxaa helay ragga iyo nimanku way kala duwan yihiin laakiin rag la'aan baad moodaa ayaamahan hablo badan inay isku raaceen
إن رجيران يشرتو إلهي سبحانه وتعالى مركو يري رجع كم مسؤولة دريال كريركا يدمركا بل نوغو تونتون سو إكساكلي إلهي سبحانه وتعالى محوغة شيد إن أدب ذو ما تصنت هاي إن كان إن أقولين تبشر عصو معلول بدك هاي ومغلان أوقف كستو بشر كل حشرة ومغلو waxaan doonayaa maadaama aan dad muslimiin nahay Soomaalidana ay ku faanto boqolkiiba boqol ee muslimiinta ay bal inay dul istaagno Ilaahay khaliq ahay diintan aynu ku abtirsanaynaa ku faanayno ila soo dajiyay muxuu ka yidhaa arintaas waxa kale oo aan ugu aaminsanahay shakhsiyan fikradda ma aan gagnimada ah ee qalafsanaanta ah ee ah inay ragu dumarka cagta hoosteeda galiyaan ay cadaadiyaan isla markaana cadaadiskooda ay u huyaan shaar diineed isla markaana ay quraanka ka been abuurtaan aayadaha aanay fahansanayn ay istaxgalno macnaheystaan in arintaas iyo arinta kale ee ka dhalatay ay tahay falcelinta oo ah ay ah inay soo baxeen dumar iyaguna muslim sheeganaya ama muslim ba laakiin iyaguna ka fogaaday in waxa la wixii Ilaahay xuquuq rag u siiyay iyo masuuliyadii oo iyaguna dhinac kale istaagay oo markii u qaateen in rag ruum sheegayaan ay diinta ay ka qabto diinti gabigeed la faraha uga qaadeen ba ka shakiyay ama noqday ururo isku bahaystay in fikrad rag iyo waxna sheegayaan bas la turtay marka labada arimood baan waxaan aaminsanahay in labadaba inuu sheeydaan ku soo dajiyo Ilaahay soo dajinay in haga sheeydaanka ka timid oo min waxii sheeydaan tahay in waxii Ilaahay ahayn waayo quraanka ayaa beelinaya oo si dhameystiran oo dheeli tiran uga hadlaya xuquuqda iyo waajibaadka ay labka iyo dadku kala leeyihiin bulshada islaamka oo meel uga tagin turxaan meel aan dalil ku lahayn marka waxaan ogaanayna halka ay sirta ku qorantay in aanay ahayn dumar baa diinta naceb iyo rag baa diinta jabada ku sitee ay tahay koow aqoon darro baahsan oo diinta laga sugan yahay iyo quraanka iyo la fahmiiba gabigiisa oo in yar fahansan tahay inti fahantina oo ku xubatay dhaqan qalafsan oo guracan oo aan diinta meel ka soo gelin oo ku dhisan aqoon darro laakiin intayna labada midna u gudbin horta bal waxaan ka hadlaynaa cabashadani in ay ragina ay dumarka cadaadi saaraan dumarkina ay ka didaan arintaas ma arin macruuf oo laga amsi karaan sawa arin munkar oo in la suuliyay ay tahay waxay dadka aqliga isku raacsan yihiin nabi aadan tafirti soo dhangaali islaam in cadaaladu tahay shay wanaagsan oo dadka wada deeqa adala dhahdana ay tahay meesha ay mushaakil ku ka bilaabmayo inagu maadaama aan muslimiin nahay inuu bini'aadamki inta aan muslim kaan kaga duwanahay inaan quraan leenahay quraankeena inuu noqon weyna wax meesha qabta maaha oo in mar walba dhaqan la soo boodinayo maaha aan meesha ku jirin waa inuu ilaahay baa caadilee oo magaciisa kamid tahay al-adliye inaan isaga isla noqono oo in quraanka isaga noqono koow waxa jira hab dhaqan fara badan oo dadkeena ku dhex faafay oo markaad weydiiso xaqiiqo asal ku leeyahay la oranayo diintu ku jira hadaa ayada ma hadis weydiisana aan beel farta lagu saareen arinta inuu qofku waxaan Ilaahay oran masabido oo Ilaahay hafro oo ka been abuurto way ka weyntahay dambiga ugu weyn ee shirkiga la yiraahdo ee Ilaahay yiri ma cafiyo imada midhaafi Ilaahay yiri in Allah la yaghfiru an yushraka bihi ay Ilaahay yiri hadana marku aayadaha taxay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka hadlaya dambiga sidoo u weyn yahay wuxuu ka dambeysiyo ka sii weynaysiiyay Ilaahay oo laga yiraahdo diintiisa waxaan sal ku lahayn oo qof muslim sheeganaya dhaqan foolxun oo Ilaahay kitaabkiisa ku sheegin oo dhahda diinta aynka qabta iyo aynkaas islaamku sheegaya ayaa waxaa kamida aayada Ilaahay subhanahu wa ta'ala suuratul baqara aayada 196 oo qof walba uu noqon karo luqadda uu sahlan qofki afcarabi ku akhrisan kara qofki ingiriis ku akhrisan kara waa al baqara suuradda 196 in hoosta laga xariiqan jaalahay Ilaahay subhanahu wa ta'ala isagoo ka hadlaya muuminiinta xaqii nigooyada uga timid buu wuxuu yiri sheeydaanka isagoo Ilaahay uga digaya inama ya'murukum bis-su'i wal-fahsha'i wa an taqulu 'ala Allahi ma la ta'lamun sheeydaanku wuxuu idin amraya inaad xumaan sameysaan in bi fool xun faahisha ku dhacdaan yeenaad ilaahay waxaan u oran wuu yiri tiraahdaan marka wadalka saalka aayadu dhigtay suuratul araf aayada 22 allah subhanahu wa ta'ala wuxuu leeyahay wa idha fa'alu faahishatan qalu wajadna 'alayhi aaba'ana markay dambi sameeyaan dadkii jaahiliinta wax oran jireen aabayaasha ayaa sidaa yeeli jiray sidaasana arki jirnay sidaasana soo gaadhay wallahu amarna biha ilaahay baana saana amray balaaq dhaqankii iyo diinki bas waafajinayaan oo baadila diin ba diin yani diin aan ahayn diinti ay soo dajiyo ah diin dhaqankii soo gaareen iyo waxa ay abayashad ka soo gaareen ayay wali boodanay ilaahayna kulli saasun buqaba wallahu amarna biha ilaahay baa sidaan amray ilaahay baa u jawaabay wuxuu yiri qul waxaad ku tiraahdaa nabi allah inna allah la yamuru bil fahsha ilaahay xumaanta dadka ma amro ilaahay beena ka sheegina way ataquluna ala allah ma la ta'lamun warma ilaahay baa waxaanu oran wuu yiri leedihiin waa dambi aad weyn aayada saddexaad ee idan arinta taabanaysa waa suratul araf aayada 72 ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu yiri قل انما حرم ربي الفواحش ما ظهر منها وما بطن واحد كنت لهذا النبي الله الهي وحو حارنتميه ذنبيده خن خن كووده موقديه كووده قرسون iyo in gabad falada iyo had gudubada xaq darra la isku xad gudbo iyo inaad ilaahay u dambi u shareeyay sanad ka la caabidaan iyo maxay
idinka waliba waxa suu yahay waxaan ilaahay soo dejin wa an taqulu ala allah ma la ta'lamun yeena ilaahay waxaan odhan wiil aad tiraahdan oo diinta dharkeedu u gelisaan shaar diimeed oo muqaddasa oo qofki uu qaadanayo kul hadu dhaqanka Soomaalida aan ka yahay aan ka yahay kulli diinta way ogashay oo leeska maleeyo suuratul baqara ilaahay ayad 27 wuxuu ku leeyahay wa idha qila lahum ittabi'u ma anzala allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alayhi abana hada dadka ku tiraahdo war wixii ilaahay diiso dejiye raaca waxaan oranayaan raaci meelna wixii aan aabayaashay ka soo gaarnay baan raacayna ilaahay baa ugu jawaabay wuxuu yiri awalaw kaana aabaahum laa yaqiluuna shay'an walaa yahtaduun ka waran aabayaashana ay ku faanayaan haday yihiin qaaran waxna garanayn isla markaana aan xanuunsanayn isla markaa waxaan ku soo gabagabeynayaa intaan hordhacayraana ku dheeran aayadaha waxaan baysaligiiga ahayd inaan mar qofka muslimkii hadalka dhageysan doonaa ay dareenkiisa geliso inuu marka hore soo jeedsado oo ka taxadiro hadda kadib shay kasta oo dhaqan gurracan oo diinta meel kulahayn inuu iska hubsado inay diinta uga sheegin kale intaanu dhaqan Soomaaliyeed inuugu sheegin ee aanu dadka ku darqiyin abaanu cid ku dulmiyin inuu iska hubiyo arrinka ilaahay quraankiisa muxuu ka yiri waayo suuragal maaha haddii ay waayashin khaldameen ama dhaqankeenii ay gurracnaan badan ku jirtay inaynu ku raacno khaladkoodii waayo ilaahay wuxuu leeyahay ma arki doontid oo heli maysid laa tajidu qawman yu'minuuna billahi wal yawmil aakhir ma arki doontid qof ilaahay maalinta aakhira rumaysan haddana yuwaaduuna man xaada allaha wa rasuulah haddana jeclaanaya oo ku dayanaya oo daba socda dad ilaahay rasuulkiisa khilaafay marka munkarka caynkaasa maadaama dhaqankaa gurracanay hablihii ka cabanayaan ee aan hubo inay boqolkiiba inta u badan ay tahay run wax ka jiraan inuu yahay arrin munkara munkarkaas haddii laga aamuso waa laga leexanaya diinta ilaahay waayo ummadda islaamka ilaahay wuxuu ku amaanay xumaanta inay iska reebto wanaagana isfarto waxa uu dalil ayad ilaahay subxaanahu wa ta'ala uu ku amaanay ummadda nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas waxaad tihiin ummad dadka loo soo saaray kuwii ugu wanaagsanaa culimadu waxay dhahaan maxaynu ku noqonay aayadda inta dambe sheegtay taamuruna bilmacruuf wanaagaa isfartaan watanhawna cala lmunkar xumaantana waa iska reebtaan haddii aan xumaanta la iska reebin oo laga aamuso oo laga indhaqarsado oo qof walba idhahda waxba kama qaban karno ma bedeli karno weligeedday jirtay caaday ahayd caada laga taga cadho allay leedahay oo ah maamahaa baadilkii ee shirkiga ahayn xagga dambe kaga hadli doono waxaasaa keenay inay isku biirsadaan waxa kaloo ilaahay qur-aanka inoogu sheegay dadka xumaanta iska reebi waaye ilaahay inuu nacdalay subxaana wa tacaala oo uu leeyahay lucina aladiina kafaruu min bani israaiila cala lisaani daauda waciisa bnu maryam dalika bima casaw wakanuu yaxtaduun kanuu laa yatanahaanu can munkarin facaluu ilahay wuxuu leeyahy dadkii gaaloobay amba reer bani israaiil ahaadaan iyo gaaladii kaleba ilaahay wuxuu ku nacdalay cararkii ambiyadooda sababta lagu nacdalay waxa weeyaan waxay ahaayeen kuwo markii xumaan dhexdooda ka dhacday ku faafto aan iska qabanin innaga waynoo sahlanta soomaali ahaan inaynu ummadaha gaalada nacdalo reer bani israaiil wax ka sheegno laakiin qur-aanku inoogumu sheegin in keliya lagu raaxaysto oo le in lagu raaxaysto inoogumu soo dejinay wuxuu inoogu soo dejiyey haddaynu dhab nahaynu run sheegayno inaynan khaladkaa ku dhicin ku dhicin laakiin haddaynu ku dhacno aayaddu bani israaiil oo ma haysato qura cid kasta oo dhaqankaa ku dhacday oo gaalooday oo ahayd intii reer bani israaiil ka gaalooday bay ku dhacaysaa aayadda kale wala jeclay inaan ku daro waxa weeyaan ilaahay wuxuu yidhi dadkii ilaahay rasuulkiisa rumeeyo maxaa u odhanaysaan waxaydaan filayn ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa la tafcaluun waa inuu qofku muslim baan ahay marku lasoo istaago mumin baan ahay haddana camalkii muminka samayn maayo aayaddaasaa ku haysata waaaga islaam sheeganayso maxaad afka uga leedahay waxaan qalbigaaga ku jirin maxaad u samaynaysaa wax ka duwan wixii ilaahay ku amray aayadahaas marka waa inoo hordhac su-aashii igu soo celi mar labaadoo inayba dhinaca wax ka taabatay inaan barka tegay dib ugu soo celi walaal may horta si fiican baad u guud martay waad ka hadashay waxaa tiri waxaa jira rag ama niman diintii lasoo boodayo oo le ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala laakiin dhaqankii run ahaantii waxay ka hadlayaan waa dhaqankii iyo hadlo leh de ilaahay hadduuba sidan yidhi ila xaqdaradii bay arkaan de wax diintii aad iyo aad uga fog ilahay hadduuba sidan yidhi ilahay aniga waxba iima reebin last week baan la hadlayay gabadh yar oo dhowr iyo labaatan jira oo tiri diintii waan ka baxay markaan weydiiyey waxyaabahay waxaa ku kalifay inay diintii ka baxdana qur-aankii oo dhanba way qaybtaba qur-aankii gebigiisiiba waxay lasoo taagan tahay un raggii soomaaliyeed baa yidhi raggii soomaaliyeed baa ku dhaqmaya iyagiibaa ka dhigtay diintii shaar ay gashanayaan inkastoo qur-aankii bartay awoodaan iskaga celiyo iyo awoodaan kula dagaalamo oo iyaga kula tartamo midna ma haysto therefore in diintii laygu riixayay ee laygu dilayay inaan ugaba cararo oo u daayo ayaa i hawl yaraatay aad iyo aad bayna arrintaasi iminka u dhacdaa weli rag iyo dumarba dhallinyaro badan baa sidaa samaysa marka qof islaama baa tayo dee diinteenu innaga waxa laynugu yidhi diintan waxaan u samaynay dadka intelligentka dadka maaragtay de fikiraya ee isticmaalaya maskaxdooda dii waxaanad garanaynaa de kumaba habboona inaad iska faalgarayso
and you have to know that the diinta dadka horeba raaci sidee aad rumaysan tahay marka marka aan ogahay diintii inay way hay fartay ninkii inuu daryeelki reerka oo maartay ilaahay subhanahu wa ta'ala isaga saaray macnaheedu waxa weeyaan inuu noqdo say wanaagsan inuu noqdo mas'uul sare inuu noqdo aabe wanaagsan inuu reerkiisa ogyahay inuu waalidkii ogyahay inuu ehelkii ogyahay inuu dalkii ogyahay inuu de maartay de mas'uuliyadda ilaahay saaray ee culus oo mas'uuliyad culus weeya aad iyo aad culus waqtigan xaadirkii lagu jiro inuu Soomaaliyeed waxay la soo boodayaan annaga ilaahay ilaahay subxaanahu wa ta'ala wuxuu yidhi anaa kaa mas'uula de adiga mas'uul ahaatide waxba kama qaba inaa adiga mas'uul ahaatide mas'uuliyaddii lagu saaray miyaan ahayn xilkii lagu saaray inaad kasoo baxdid oo la timaadid lakin haddaad anigii doonayso inaan isku qaato mas'uuliyaddaadii iyo taydiiba weliba haddana on top of that intaa kadibna aad dusha iisii saartid weliba inaad wax walba oo maaragtay de adigsi ah xaqdarro ah gardarro ah maaragtay kutuntunsasho ah aad intaasoo culaysana dhakada iga sii saartid de laba wuxuu isqabta maaha raganimadii ilaahay ku faray ila raganimadu maaha wax layska qaato oo maaragtay shaad aad iska gashanaysid it's something that you have to earn marka walaalo bal arintaa waxaan jeclahay niman inamada soomaaliyeed inaad mar kale ugu celiso micnaha arrijaalu quwaamu macal nisaa ila anagu ma hayno niman aanu ka aragno waa very few and far in between in aad iyo aad iyo aad u tiray waa runta waxaa jira sidaha aayadaha hore uu sheegay aayada aan la fahamsanayn oo khalad laga fahmay aayadda qur-aanka tafaasiirta kutubtuna haddaad eegto ma jira meel ay ku qoran tahay qawaamuun cala nisaa inay macnaheedu tahay dumarka idinkaa leh hore dumarka lama laha raggana lama laha waa lamaane ilaahay abuuray oo islamaystiraya haddii ay isfahmi karaan oo geli karaya caqdi zawaaja oo sharciga oo la yaqaano shuruudiisa laakiin lahaansho iyo kutuntunsay cabiidsi waa dhaqankaa qallafsan aynu hore u sheegaynay ee qur-aan diidka ah ee sunna diidka ah ee alla diidka ah ee ku mahmaahaya nin weynima wada islaamo mahmaahan maqli weyn aad la yaabay yaani nin weyn baa lala hadlay dhowr iyo toddobaatan ama lixdana waxaa loo sheegay waxyaala dhaqanka soomaalida ku jira kufriga ka hadh baa lagu yidhi wuxuu ku mahmaahay nin weyni ma wada islaamo ilaahayna wuxuu leeyahay udkhuluu fi silmi kaafa islaamka usoo gala isagoo dhammaystiran si dhammaystiran islaamka u wada gala hol hearted liberty markay ingiriis ku tarjumayaan yani qalbiga usii daaya oo wada liqa oo haydin ku dego oo qalbigiina hadega lakin haddaad tiraa nin weyn ma wada islaamo macnaheedu waxa weeyaan ilaahayo qur-aankaagu ima deeqaysa qawaama qawaamadana waxa weeyaan kow waxaa soo geliya mas-uuliyaddii waxaa soo geliya difaac ximaaya ku sheegaan markay mufasiriintu ka hadlayaan inuu gabadha difaaco oo sharafteeda ilaaliyo oo nolosheeda daryeelo oo masruufka waajib ku yahay isaga inay gabadha waajib ku ahayn isagaa laga rabaa guriga waxa wixii dhaqaale ku baxayay isagaa laga doonaya haddaanu awoodin guurbo aan saximaayo meherbo u qaban maayo ninka mucdamkee shilin lahaysan lagamaba rabaa inuu guursadaba waanu sabru sooma weeyaan laakiin ninka kasoo bixi karaya iyo maintenanceka ee biilka bixin karaya ee ubadkiisa mustaqbal u eegi karaya ee haweenkiisa baahideeda dhammaystiri karaya kaasaa qawaam la yidhahda ee lama yidhahdo kii aynu bilowgii sheegnay ee doondoonaya isku filan ee xilaas maaratay mas-uuliyadda ka cararaya ee qeyra mas-uulka ah kaasi aayadda ma deliishan karo de cabdirasaaqow iminka waqtigan xaadirkaa waxaa jira hablaha soomaaliyeed aad iyo aad bay culimada uga cawdaan waayo waxay dareemaan in culimadii ay iska indhatirayaan dhibaatada maanta inala gudboon haddaynu ummad soomaaliyeed nahay xaqdarada iyo cuqubada iyo maaratay gardarada iyo isku maaratay cadiigsiga oo maaratay caruurtii xataa maaratay la lugoynayo la dhibayo la kufsanayo la liidayo oo aan marar badan arkayn xataa culimo ka hadlaysa oo maaragtay de nacladaysa in mararka qaarkood markaad u fiirsato culimadii hadii jir ay ku tiiqtiiqsanayaan un inay dumarkii culayska saaraan sidii ay dumarku yihiin kuwa daalimiinta ah ee waddankiiba burburiyey ee maaragtay de wax dhibaya dee dadka waddankii burburiyey qaxuntiga baday maaragtay dumarkii soomaaliyeed iyo caruurtii ummaddii dayacay de ay ka go-do mas-uuliyaddii iyaga saaran tahay dumarkii iyo dadkii kale aan waxba u ogolayn ee waxaa loo dhimaa iyaga ka go-aan waa raggii laakiin culimo la hadlaysa oo ku tiiqtiiqsanaysa oo ku soo celcelinaysa arkiba maysid iminka meel walba waxaad arkaysaa social mediaha sheikh gabdhihii nacaladaya gabdhihii aflagaadeynaya aflagaadadiiba hadda kasii daran muxuu ahaa arki maysid meel raggii waxan oo dhan ka dambeeyey lagu canaananayo lagu maagayo lagu waaninayo marka run ahaantii waxa weeyaan
waxaan marmarka qaarkood hablaha soomaaliyeed dekole kuwan anigu warhayo o aan anigu ka mid ahay waxaad dareemaysaa wallaahi dan iigu jirtaaba maaragtay shiikh soomaaliyeed inaan dhegaysto dee dhiikar baanba ka qaadayaa culimadaydaa kale iyo dadkaygaa kale idareensiinaya inaan noolahay inaan jiro in ilaahay raalli iga yahay in ilaahay jecel yahay in anigaba maaragtay aan adoon ilaahay oo sharaf leh oo karaamaysan ahay ayaan dhegaysanayaa waayo waxaan dareemayaa culimadii soomaaliyeed markaan dhegaysto inaanan karaamaba lahayn badde anigunaantii horeed ka hadashay aad tiri waxay tiri qur-aankii iyo diintii baa laga adeegsanayaa waxaad iga gaarsiisaa kow ilaahay subxaana watacaala diintiisa inuu usoo dejiyay rag iyo dumarba lab iyo dhadigba qolo ay meel ugu xidhan tahay oo keligood iska leh oo jabadda ugu jirtaana aanay jirin waxaa kaloo labadaba kula talinaya inay qur-aanka aad u akhriyaan ay bartaan waayo waxay ogaan doonaan difaaca ugu badan iyo xuquuqdooda cidda u badan ee sheegtay waa allah subxaana watacaala ee meel laka tegin marka ma dhici karto haddaan iyaga jaaniska aanay naftooda u diidin oona inay bartaan aanay isu diidin hadday dhuuxaanay hoos ugu daadegaan qur-aanku waa xujada ugu badan ee cid walba wejiga ka saari karaan ee u sheegi karaan odhan karaan iga tus qur-aanka halkii ilahay ku yidhi dulmigaa xalaala ama tacadigaa xalaala ama labkiiyo dhadigka ayaad waddankeen oo kale haddaad sala usoo qaatay ay dhadigu yihiin kuwa dhibaatada ku haya waayo innaguna indhaheena waynu ku aragnaa qofkaan indhaha iska tuurayn dadkii bani aadamkii inoo yimaada gaariya islaamna way arkaan inay soomaalida dumarkooda maanta lafdhabar u yihiin nolosha dadkaba mujtamaca qoyska ugu hooseeya kasoo bilow waxa ilmo yar jiidaya markaan qurbaha aan ku noolaan jirnay ama yurub aan arki jiray ambaba maraykan meel walba aan ku arkay waxaa ka mid a iskuullada waxa caruurta jiidaya isbitaalada iyo wadooyinka amba baawurta ku wada caruurtii waxa horta looga tegay waa dumar maanta taa qof maanta inkiri karay odhanayan rag baa gacantii ku haya ubadkoodi reerahoodii gacanay ugu jiraan ma jiraan ninkuna haddii uu mas-uuliyaddii koowaad ee ilaahay saaray ee uu nebigu ui alayh salatu slam yihi kullukum raacin wa kullukum mas-uul can raciyati dhammaantii mas-uul baa tihiin dhammaantiina ciddii mas-uul laydinka dhiga waa laydin weydiin doonaa maalinta qiyaamay haddaad raggii maanta su-aal weydiso tiraa meel ku sheega ooryihiinii iyo ubadkiinii in badan baan meelay ku sheegaanba garanayn maadaama ay ku faylgaroobeen ay ku fashilmeen ee ma odhan karaan dumarka eedama saari karaan waayo dagaalada waxa ridaya hobka ridayaana waa rag waxa wax qarxinaya waa rag waxa ku tartamaya siyaasadda ku doobayaya waa rag waxa meel walba isku haystaa marka anigu garan maayo eeddaas yani dee halkii qofku u sheegan karaa waxaan jirin laakiin marka laysula taga markhaatiga laysula yimaado qofkii laba indhoodle wax arki karaya amba dhagiisa wax ku maqli karayaaba wuu arkayaa in ay qof walba ogyihiin maanta rafaadka iyo leeleelka iyo silica haweenkii soomaaliyeed qurbahana ku haysta gudihii dalkiina kuwa cadceeda fadhiya bacadka ee yaaniyada tamaandhada gadaya ee cashuurta bixinaya ee caruur jaamacada kasoo saaraya ee meel walba taagan haddana aan ku haysanin daryeelkii ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa ku sheegay iyo dawgii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siduu yidhi dumarka annisaau shaqaa'iqu rijaal yani dumarku inay ragga walaalahood yihiin inay iscaawiyaan inay muminiin yihiin inuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam khayrukum khayrukum ilahli kiina idinku wanaagsan waa ka reerkiisa u wanaagsan waana khayrukum ilahli anaana reerkayga ugu wanaagsan marka qof muminoo la doonaya inuu examble ka dhigto nebi maxamed calayhi salaatu wasalaam haddaynu ka hadlayno utaa islaamka wadada halkaa cad weeyoono waa la arkaya documentary weyna wuu qoran yahay haddii laakiin waxaa laga hadlay dhaqan uu yahay dhaqan soomaaliyeed dhaqankii soomaaliyeed ceebo badan baa kasoo baxay awal aan lagu baraarugsanayn waxaa kasoo baxay mugdiyo fara badan meelo badan oo diinta ka hor imanaya kasoo baxay waxaanu noqday sanam ilaahay qeyrkii la caabudo inta badan kol haduu noqdo shayga kol haduuba dhaqankii soomaaliyeed iyo tolnimadii qabyaaladii ay marayso heer la yidhaha diinta halkaa iska dhigo qabyaaladda un xooga saar waxa weeyaan islaamnimadii waxa soo haray garan maayo anigu sababtan sidaa u leeyay waxaa kamid a maamah baa jirta dadka badankooda yaqaanaan oo odhanaysa fiqi tolkii kama janno tago waxay ka wadaan qofka fiqiga iyo diinta yaqaanaa hadday noqoto inuu fiqiga iyo diintii raaco inuu tulkii tago oo jannada iska aado cadaabta tolkii ku shumayo kasoo leexdo ma dhiciigu waanu tolkii raaca oonu ka janno tegin keligii janna uu tago inaanu dooranin ee uu naarta lagu shumayo iyo dulmiga iyo isdilka inuu raaco taasina waa arrin qur-aanka ilaahay ka hor imanaysa aayadihii aan sheego dhan baanay beeninaysaa waxaa ka mid a inay idhahdeen ragciil cadaab ka dooray oo maamaha khaldanaya dibooista intii lagu ciili lahaa cadaabka galo qof dil ambawaxbaabi amba qof islaam qudha ka jar marka ciilaan ku dhamayn lakin cadaabtan waxay moodayan waxay garanayaan fahmi karayaan bay moodayaan xanuunkeeda iyo kuleylkeeda ma garanayaan ciilkaa kala weyn ciilka iyo qabiilka weynintiisa waxaa ka mid a inay idhahdeen tolka iyo kabta baa lagu dhex jiraa yani qofku inaan marnaba qabiilkiisa khilaafi karin sababtoo ah qofkii kabta iska bixiya dee cagaag iyo qodax iyo cadceed ba haysata marka si aanaga u dareenyoobin tolka la qab wax badan ka aamus ilaahay qur-aankiisa meelu kuuhi ragba kuhi waxa bartaan dumarkuna waxbaya baranin ma jirto laakiin nin soomaaliyeedba markii iskuullada la keenay ayuu wuxuu ku maamaahay ninkii inantiisa iskuul ku darow inay itilooday miyaad ogeyn
مركان تاسينا وانا سيدرو نبي يقول عليه الصلاه والسلام مو اورن ان صدح حبلود نينك وخبره اي كوريا يا اي نارتك ان لين لكن وخر صدح حبلود صدح حبلود نينك الهي كو ارزاقو اي وخبره اي دينتي الهي بره اي برباريه نارتي حجاب غو نوقنيا جنادين كو غلالبو سبب غو نوقنيا مركا وادرك اسلام كو حبلها يا ابو تاغيري قران كو سيده او ديفاعي حقوق هاوينك اي سيده او عدالت سمي ميل لغا هليا ما جيرتو اي سومالي مد بهريا لا انبا قران كا اي شيغانيا بي كو دقميو انو دخا انبا دي وخي كلي ان قران كا هين اي دينتي اسلام كا هين سنن نبي inu ugu noqon karaan dhaqanay oo ma noqon karaan iyagana ka yeelimayno inuu diidan ku dambaabimayno waxa ay noo balana kitaabka ilaahay la soo xukun tiriyo sunnaha nabiga kaleey salaatu wasalaam excuse noqon mayso diinta waxaan uga baxay qof binaadana ma garad en marka taas waa taa waxaan doonayaa dib ugu noqdo arintan haddeerto en haweenka ku saabsan iyo caruurta en rag badan mid walba ma xukunayo waa maalin kasta maalintii malaa waxaan maqlaa ilaa iyo 4 shan jeer waan maqlaa fariimo isoo dhaca oo nin walba leeyahay ma arrimihii reer galbeedka noo wadaan ninka ragga afar baa loo baneeyey war anigu afartaada afartahay sidee lagugu baneeyey marka ninkii soomaaliyeed ee xaaska iyo caruurta lahaa waxaaskii caruurtii hore meel aan ku ogeyn biil aanu siinin war iyo caatona aanu haynin ee uu mid kale guursado ee haddana mid saddexaad guursado ee haddana mid afraad guursado ee culimadii aanay xataa isweydiinayn ma xaaskaagi hore ma soo guursatay xaas iyo caruur ma leedahay xaggay joogaan sacuudiga waxa lay sheegay adaabade ku sugane een ninku ilaa uu 1500 oo dollar bishii ilaa muddo 6 bilood ee account-kiisa ku soo dhacaysay inaan cadeyn haddaanu keenin inaan loo mihirnayn gabadh adigoon tii horeba meel ku ogeyn odday ka dhargay caruurteedii inaad mid kale miheriso afar sida lagu baneeyay bal arinta nooga wax een marka dadku isku qaadanay hadalka sida duban u yiraahdaan afar baa la baneeyay hoosada degin waxa tahmiisan inay quraanka iyo tafsiirka aanay fahansanayn sababtoo ah waxa jira rag iska dhaafa afar xitaa mid aan loo baneeynin ayaa jira xitaa waxa jira mid afar inuu guursada waajib ku tahay oo ilaahay u siiyay waxa la wixii awoodahay u baahna afar reer in la maamuli karo oo la masruufi karo wadabadna la oranayo maadaama ay baahi badan jirto adigoo kale waxa ku banaa bay afar binaad afar heer bayarato oo wadadii leedahay iyo mid xitaa aan mid lagu min kaaxi kareyna mid lagu meherin kareyna waayo noloshiisa marka la qiimeeyo la arko TC baa badalka ku sidaa marka masuuliyad kale maba qaadi karo laakiin haddii la isku dadaba afar baa la baneeyay ay noqoto hub la isku handido oo maartii lagaga qabto dadka wajiga lagaga qabto taa laga ma yeelay waxa leeyahay qofka soo fadhiiso cadee adigu saas qiimee sidaas jirtay Saudi Arabia maxkamaduhu way eegan qofka markuu guursanayo waxa la weydiiyaa muxuu ka shaqeeyaa muxuu qabtaa laakiin ma jiro qof iska socdo la oranayo markiiba amba waalidkiiba ay yeelayaanba inay ilmahoodii meel ku tuuraan ama inantoodii meel ku tuuraan ee Soomaalidu maadaama ay muslimiin sheegato yaani laba extreme baa jira mar boqol halaad oo lacag aad u farbadan shardi ahayd iyo mar imaka ay noqotayba yaani siiba markii dagaaladu isku dhaceen baa loo burburo dhaqanka siiba baaye in xitaa uu qofku meeshu doono inta laga garanaynba uu reer ka sameeyo dabada marka kaga dhaqaaqo arintaasi hadii maanta laga soo gudbay oo dadka inta badan magaalooyin ay ku nool yihiin waxa muhiim ah in aayadaha quraanka iyo xadiithka uu noqdaan culimada iyagu aayad ilaahay in fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun waydiya dadka wax yaqaana laakiin inay soo qaataan mar walba yiraahdaan ilaahay baa noo baneeyay ilaahay bay been ka sheegayaan hadii aanay ahayn kuwa loo baneeyay miyaane walaal culimada ahayn xil saaran in ay arintaa ka hadlaan maxay uga indhaha uga dataan culimada Soomaaliyeed ilaa ayaamad dhaweyd waxa ma jirtay in Soomaaliland iyo marar saddex hablood laba hablood afar hablood hal habeen lagu wada mihriyay hal nin arintaasi aad bay la khaldan tahay in mahtamiid yahay inta lagu faanfaano qof ilaahay og yahay xaaladiisa oo aad ugu faanfaano ilaahay saddex baan mihriyay laba mihriyay aad bay la khaldan tahay waxaan aaminsanahay sida saxda inay tahay koow aan mid yar ku saxay culimada badan ma ku soo diri doonaayo arintaa aad uga digaya oo ku cambaareynaya oo la dagaalansan oo saxaya laakiin waxa badan inta badan ay isbaan fariimaysa ee maanta qof kasto haysta computer intuu hadlaabo oran kara in quraanka ilaahay baan ayaan ka wakiilahay diinta uu sheegan kara laakiin marka runta loo tago dadkaasi waa dad guruux ugu xirgudaya wakiilna kama aha ilaahay subxaanahu wa ta'aala waxa kale oo ugu bishaareynaya hablaha yidhi haday saloogeen wadaadada Soomaalida haday saloogeen maxaa islaamku mi u diiday inay dad aan Soomaali ahayn diinta ka qaataan oo islaam sax sheegaya uma diiday waajib kuma ahayn in qofka Soomaaliga Soomaali ka qaato ciday doonto ay diin sax u sheegaysa ka qaadan kartaa quraanka tafsiirka luqadda inta ku akhrisan kartaa nimankan aadimka aan ku soo celinay arintoodan ka hadalay iyaguna tacadigoodu soo banaa baxay
هو أسنا وحن كبرنا يعني قفشت عيد الله سبحانه وتعالى وكل شيء جاي يريد يسدون عن سبيل الله إن يدك كتشد كيله كورت عليهن ومركو قف شار دينات خلت في سوءه ويو شار دينات مركو خلت في سوءه ويو وكوني هاي مركو سوء برايره قرآن راح برايره لكن مركو إلهي دين سورح جليه مركو كي سوء وكده ذي وما حيلها قيامة لسويدين ده لكن كصوباني علماء المسلمين كنا ويوجيهن أنت قارسنا كان قريان إلهي بمن تقيامك لا حساب تماية حق شيء جواي ويا إلهي علماء روح أمري دتك هنا وعديان حقه حق إنه كؤاد دمان إن أنا قفنا وجهبرني إن أنا قفنا وجعفسنين إن أنا قفنا وقولن دب حين كره لي جلنين رونت الشيء جديدة وحن وجه خلاص بدل إن كعدد أنا مرة كلا دين وقت وهلا أو أي دتك كعبرنيان أو كعمسيان أو إسليه هنا ذاك هذا شان وحيدين من دون دبتوين أي أجره لكن لفكم أنت قيامه بمنية وحن جواي عبد الرزاق وين كويديو كل وين يسوس نقدونا labaa remote batchira mid wax weeyaan haddii waxa jirta arintan koodada dumarka Soomaaliyeed ee soo noqnoqotay la leeyahay dumar office sare doonaya oo haddii aad loogu kacsan yahay oo leeyahay dumar ku weyn gurihooda joogan en de oo wala dhalinyaro badan ay arinta ka qeylayaan xataa habl ku jiraan dadka waxa la helaa dumar ku weyn gurihooda joogan dumarku gurihooda ha joogan sabab ba jirta ay dumarku guriha ku joogayaan iyo waxa sababo keenay in dumarku baxaan وبناكي استعانوا يعني إذا يبيانوا بس شيء يبيان يو حياة لما ده يو يعني ده هيرن كسر أي برهاديان ودم بابا تلي بذكر مكان في السوق حكوا عند عليان دين تان أقولين دومركو إني خد حكومات أما إني من حكومات صدق يا طبعا ودم صدق يا طبعا ليربى مسلمين تو إمك ياشن أنتي ودم هذا الجلبات كوا أنا الحين بق قبل مرتي and ملا وحكوا رئيسين بريطان بنو أملاين أملاين يا وقتها and مركا سدابا يسوى فقي كران لبدا الأهرمات. واحد عقنا هاي إلهي سبحانه وتعالى نبي عليه الصلاة والسلام سوجدي سي خديجة إلى رأيها كعادة إن جناحس الهيد جناحس جاسنا أي أضونة عدي ملها في فوق وقش قين لهيد أو النغري نبي محمد عليه الصلاة والسلام صوفت إسكو برتين إسكو جرسينا تعس الهيد ما أنت واحد كذا نمان فر أبدا ودي دن حتى قبرد إن وحيلة إلى هاي وقولي هاي وكم ده هاي إن شقين كرتو وكم ده هاي نهنتي يلان كرتو وكم ده هاي مدح بنانة قالين يلان كرتو هو أركا إن يتهي أرين دنبية مركز ودي سأعيد أودي دي وده هاي لهاي سي هي مجتمع كارنت كل دين بيحسه هي واحد قبلا كرتو مكينيان لكن واحد ورانا يان أنبوا وحن أنبوا بلايا دعيسة لكن ده دين الإسلام كمان دسنا وحن وأن دليل لهين وحي حن إلهي بين أشجعي وحي في عن إلهي بين أشجعي وإنه أجن هاي دمر كي إسلام كهل كي جارين أقانطة يقدم ككونتريبيوشن كي واحد قصو دارين وإنه أجن هاي يهل كي جارين لكن نمانكو يجو واحد حوج أنت بدن أصاران مالها يجو إتشيلين يجو إحرام iyaga de kootada ay ku haystaan runtii ma jacleen lagu challenge gareeyo waayo de waxa weeye oo meesha qoray adduunka ka maamulayaan marka saa dirteed qaar koodna diintii u soo adeegsadaan oo midtana baa duu gursada gabadha qoonyahanada oo midtana jaamacad macallimadka ah oo midtana xitaa ay dhaftayna shaqeeyso isagana aanu masruufkeed ka soo bixi kareen waxa laga yaabaa in uu malaayo inay bixinta ay tahay ku dambabayso ilaahayna ma oran bixinta guriina ka baxaysan noloshina u baxsan dalil iyo maraadkiina ilaahay uu muudiidin marka waxa isku qaldayaan guriyeena ku nagaada iyo oo ilaahay uu amray oo astorka iyo xishoodka iyo ka hadlaysa xurmada iyo yada ilaahay subhanahu wa ta'ala wuxuu xumeeyo laga gaabsado iyo in qofku uu nolosha kaarin ku leeyahay baa iskaga khaldan misconception ka iyo mugdiga inta laag baa u baahan ko falaha in taariikhdi loogu noqdo islaamka inaf waqti yama inuu haylin laakiin waxaanu soo noqonayna wax badan oo kale in kooda hadli doonaa arintii tokoorka in kooda hadli doonaa iyo hayb soo caa insha Allah bidni Allah kariim aad iyo aad baad mahadsantahay khayr iyo barwaaqo ku rajaynayaa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Thank you very much. Thank you.